waxaan wanaagsan daawadayaal halkan waa telefishinka caalamiga ee STV xaruntiisa dalka Mareykanka kuna soo dhawaada qodobada warkiyada kuwa ugu dooroon dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay shabeelaha hoose dani oo ka hadlay cabsida ay qabaan xildhibaanada qaar ee ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe iyo Duqa Muqdisho oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho beesha caalamka oo walaac ka muujisay heshiiska doorashada Soomaaliya iyo Somaliland oo fariin ku aadan doorashooyinka Soomaaliya u dirtay beesha caalamka qodobadaasi iyo kuwa kale oo fidsan gurdhow diyaar garooba mar kale isku soo noqod waxaan maalinimadu waa talaado taariikhdu miilaadiga ku beegan tahay 22-ka bisha 9-aad sanadka 2020 kuna soo dhawaada qodobadii warka oo fidsan aynu ku bilaawnay dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay shabeelaha hoose ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen deegaan ka tirsan gobolka shabeelaha hoose howlgalkani ayaa waxaa lagu dilay madaxii howlgallada gobolka shabeelaha hoose iyo maktabka dacwadda xisbada waxa uuna howlgalkani uu ka dhacay tuulada Baalow ee hoos tagta deegaanka Bariire saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in 20 dagaalame iyo 2 sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Bariire ee gobolka shabeelaha hoose taliyaha ururka 143-aad ee xoogga dalka dhamme Axmed Xasan Siyaad ayaa sheegay in howlgalkani uu yimi kadib markii dadka deegaanka ay la soo wadaageen xogta dagaalamayaasha iyo saraakiisha Al-Shabaab ee la dilay sidaasina ay uga suurto gashay in howlgal qorsheysan lagu dilay 20 ka mid ah Al-Shabaab iyo 2 sargaal oo xilal muhiima ka hayay kooxdaasi dhamme Axmed Xasan Siyaad waxa uu sheegay in 2 sargaal ee la dilay ay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen xilalka madaxii howlgallada gobolka iyo maktabka dacwadda xisbada magacyada xubnaha la dilay ayaa waxaa ka mid ah Xuseen Macali Nuur oo ku magac dheera Abu Qudaama waxa uuna Al-Shabaab u qaabilsanaa madaxii howlgallada gobolka shabeelaha hoose iyo Farxaan Abu Macalin oo isna ku magac dheera Gini Al-Shabaabna u qaabilsanaa maktabka dacwadda xisbada dhinaca kale dani oo ka hadlay cabsida ay qabaan xildhibaanada qaar ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xalay magaalada Muqdisho kaga qayb galay xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo mas-uuliyiinta golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya maamulka gobolka Baraadir iyo bulshada soo diyaarisay xafladani ayaa madaxweynaha ku bogaadiyay shaqada wanaagsan ee uu ka qabtay Puntland iyo doorkii muhiimka ahaa ee uu ka geystay heshiiska lagu go'aamiyay doorashada dalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta wanaagsan ee weliba lagu sameeyay degmada Holwadaag ee uu ku dhashay kuna soo koray xafladani waxaa ka qayb galay gudoomiye ku xigeenka 2aad ee golaha shacabka Mahad Cabdulle Cawd golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya maamulka gobolka Baraadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in heshiiskii maamulada iyo madaxtooyada Soomaaliya uusan ahayn mid u gaar ah iyaga oo sidoo kalena ay ka qayb yihiin xildhibaanada golaha shacabka waxa uu sheegay in heshiiskaasi doorashada xildhibaanada laga doonayo in ay meelmariyaan oo ay ku qancaan sidii loo hirgelin lahaa xilli inta badan xildhibaanadii goobta khudbadda ka jeediyey ay cabasho ka muujiyeen madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ugu baaqay in la iscafiyo oo si guud looga wada shaqeeyo in doorasho guud ay dalku ka dhacdo geesta kale Axmed Madoobe iyo Duqa Muqdisho oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa hooyiga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish kulanka dhex maray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlayay arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka horimarnadii ugu dambeeyay ee gobolka Banaadir iyo marxaladaha kala guurka
madaxweynaha Jubbaland ayaa duqa Muqdisho uga mahad celiyay sida wanaagsan ee uga qayb ahaa shirkii wada tashi ee dhowaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay heshiis uga gaareen arrimaha nooca doorasho ee uu dalka aadayo. Beesha caalamka oo walaac ka muujisay heshiiska doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka oo qoraal ka soo saartay heshiiska doorashada Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka xun tahay in hannaanka la sheeciyey uu ka hooseeyo yoolkii Soomaaliyeed ee muddada dheer lagu taamiyey ee ahaa codbixin toos ah oo lagu soo doorto xubnaha baarlamaanka ee wareegan doorasho. Si kastaba, beesha caalamka ayaa sheegtay inay garwaaqsan yihiin heshiiskii ay ku dhawaaqeen madaxweyne Farmaajo iyo shanta madaxweyne dowlad goboleed ee xubnaha ka federaalka, kuna tilmaamay mid dhabada u sii xaaraysa geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ee dabayaaqada sanadkan iyo bilowga sanadka soo aadan. Saaxiibadeena beesha caalamku waxa ay qirayaan in heshiiskani uu ka dhashay wadahadal ay Soomaali garwadeyn ka tahay, isla markaana ay Soomaali leedahay, kaasi oo dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalka, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka. Qoraalka ayaa intaasi ku sii daraya saaxiibadu waxa ay fahamsan yihiin in qaar ka mid a faahfaahinta geedi socodkii lagu heshiiyey aanan weli la caddaynin oo saamiley dheeraada lala tashan karo. Saaxiibada beesha caalamku waxa ay uga baaqayaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada inay sii wadaan kulamada joogtada ah iyaga oo yeelanaya wadahadal iyo isu tanaasul si wax loogaga qabto arrimaha degdega ah ee hortabinta qaran leh oo ay ka mid yihiin dib u habeynta amniga iyo dhaqaalaha, sidoo kalena siyaasad loo dhan yahay. Dalalka war-saxaafadeedkani soo saaray ayaa waxa ay kala yihiin Biljam, Denmark, Itoobiya, midowga Yurub, Fiidnaam, Faransiiska, Jabaan, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Netherland, Norway, Suudaan, Sweden, Turkiga, boqortooyada midowga ee Ingiriiska, dowladda Mareykanka iyo qaramada midoobe. Dhanka kale, Soomaaliland oo fariin ku aadan doorashooyinka Soomaaliya u dirtay beesha caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland ayaa fariin ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya lagu diray qaramada midoobe, midowga Yurub, midowga Afrika iyo guud ahaan bulshada caalamka. Qoraalkani oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa lagu sheegay in Soomaaliland ay tahay dal madax bannaan, isla markaana aysan wax luga ku lahayn doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya. Waxaanu nahay dal madax bannaan oo aanan wax shaqaa ku lahayn doorashooyinka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan. Dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay uga digaysaa maamulada iyo siyaasiyiinta Soomaalida inay ka waantoobaan sheegashada beynta ah iyo riyada ku dhisan ee lagu marin habaabinayo bulshada caalamka, ayaa lagu sii raaciyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliland. Dhinaca kale, khasaare ka dhashay qarax ka dhacay Afghanistan oo sii kordhaya. Ugu yaraan 7 xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka Afghanistan ayaa dhintay, halka 19 kalena ay dhaawacmeen, sida ay warinayso warbaahinta. Dhimashada askartani tirada badan ayaa timi kadib markii ay isku dhaceen dagaalamayaal ka tirsan Taliban iyo ciidamada dowladda Afghanistan. Waxaa loo arkaa inuu yahay weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee labada dhinac dhex mara tan iyo markii uu bilowday wadaxaajoodka nabadeed. Ujeedka ugu weyn ee wadahadallada Qatar ka soconaya ayaa ah sidii loogu gaari lahaa xabad joojin waarta. Ugu dambeyn, xayiraado cusub oo looga hortagayo faafitaanka COVID-19 oo lagu soo rogay UK. Dhammaan baararka, maqaayadaha iyo goobaha kale ee lagu caweeyo ee dalka Ingiriiska ayaa qasab laga dhigay in la xiro 19 fiidnimo laga bilaabo maalinta Khamiista, si arrintani ay gacan ugu geysato xakamaynta caabuqa COVID-19. Ra'iisul wasaaraha Britain ayaa tallaabooyinkani ka ansixin doona baarlamaanka ka hor inta aanu Khamiista khudbad toos looga daawanayo uu u jeedin doona qaranka abaar 8 fiidnimo.
arintani ayaa imaanaysa ayadoo qaylo dhaanta fayraska COVID-19 uu gaaray heerka afraad, taasi oo macnaheedu tahay in fayraskani uu si weyn u sii kordhayo. Saaxiibada qiimaha iyo qayaha inaga mudan guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV. Xaruntiisa dalka Mareykanka war soo jeediyuhu waa anigu Jimuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, noolo kulante nabaday.